بسم الله الرحمن الرحيم. مدح وين حاف؟ شيخ شاكر مدح حكومة دا قولها وزير هذا دولة الفيدرال كهل كان نقل الجوغة يوح اللي بعنا دا الوضع أقل أقل كسرية يو قولها الشعب كا قولها فولنتا دولة قبلتك قل مدوك يحل بعنا دولة إن صلاة الدين تا وقاسية دا نبضونا دا إذا ماذا أمنك ونوصر تقلينا نعاو هالكن كوكولانو شعبك هالكن فردية شرفت بضل وبالله دا وابري قل مدوك يسيدا ونعكسن رنتي هيساها قيرادة له ووطن يدا يكجرته إنه وصميين كوحدة بان بيدا بهذا الصحافة دا كل وحانكو سلامي سلامة سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله ما هتسكاله إلهينا خلقي وأود لها ونوصر تقليي انتانو وقف وميلك لدوان ككريمت نوفوذي سفركي أنوغ عافات قوى هل كان وضفر النوه إلهي ينسيي نحريستا يوناقا يقرحضا يوحكستان هيسنو وحان ربا إلى أمهد عليو شعبك رير لوزم الرير سيد الشرف تبضن والتين مدالي نمسو دويين وحاكم وقتي هنتي شعور وضنيد شعور وحاكم وقتي دولة جعل أديا أديا هنتين كما هاد علينا سيدا وانا أكسنا دمر تقلسين انتانو إرقاه وطلب وقلقروا دافيسة إيوه قدقة دبوشي سينتا سيدا وانا أكسنا أو صورتين أو صور دويسين أو دراي مين إني جوغان هوي قودة قرو قودة أديا أديا هنتي وقما هاد علينا شعبك مقالة دان وحان ربا إنا نوما هاد عليو رئيس الوزراء ورنتي جهدي حوق لقليي شقب بدرنا رنتي كقبتي مدولة وبلود ريالي كدونا هل كان جوغي وميلو البتغي هدي تاي طولو هدي تاي مقالو لها اللي وضي نقميتي ده هل كان فردية قار كود أما انتو البدن لها اللي دانيانا ده دي رقليي ومعنيي سببت اللوغو باهاني هدي بوجسين سببت اللوغو باهاني هاي ان دي بلود سو دولدة عن هيسنو إيقال مدوك آديا آديا هنتي أنو قمها دعيلنا يا سيدا وانا أكسان وغشقيي عيدا ماذا ليري قلن تودا اسكو دفكو دا ديوان قلن تودا لنعو البابا إيوه إن مقالة دان أي نقطو هنتي ساقا إيوه شيخ شاكر كوضا شقيان إنه مقالة دا نقطة مقالة ومدودان أي وضا ليدا هاي عيد والبناء أي مرتي قلين كرتو آدي آدي أن كنتي شقادة وانا أكسن وقبطي أنا وقا مهد علينا وحان روائنا نو مهد عليو ولالكي مدحوين حاف كنتي مددي أن وضا الشقيني دي كالرفل يا هيد واسكو جرتي واختي في عنا وصوق آدمي بني آدم كنا دخص بيان مركا لوضا الشقيو مقدو وايمان كراه لكن وحان مرخاته ككعايا المرخاتي فرايا إنو يهي أضي صوماليات مسؤول إنو يهي نبضان إنو يهي إنو يهي مداية إنو يهي تنازله إنو يهي ومركا واركو حالدو إنه سياس وعكرن تهي وتنازله شعب كيس قفك بن آذان كان وحالوع برا لاجي سيس أما وحو كتن وحالوع برا marka uu ka tagaayo xukunka yaa lagu cabiraayo sida uu uga tago tanaasulku waa geesinimo qofka aan tanaasulin waxaan wa qaanan ugu fulay macnaheedu waxay tahay tanaasulka markuu arko qofku inay xaaladu akiran tahay wixii uu abuuray ama wixii uu dhisay ee burbur ku socoto inuu yiraahdo waqtigeey waa dhamaaday hawshan dadkii ku habooneyd ha loo gudbiyo
aad iyo aad yuu runtii ugu mahadsan yahay inuu runtii ku soo wareejiyey hawshii dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha. Aada iyo aada ayaan runtii uga mahadcelinayaa abaalkeeda iyo sharafkeedana isagaas kale. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ahlu sunno. waa xaqiiqa ummaddu si sahlan iyo wax ku iloobaan, magaaladan halkan annagu nabaddaan uma fadhin lahayn haddaysna ahlu sunno ahayn. dad badan baa ka shihiiday sidii magaaladani nabad u ahaan lahayd iyo nawaaxiga galmudug inteeda badan. waxay u istaageen in khawaariijtu aysan soo gaarin meeshan. waxaan ognahay magaaladan afar jeer ayna isku dayeen khawaariijtu inay qabsadaan, laakiin ay ku guulaysan waayeen hal maalin oo dhammaystiran inay haystaan. waxaa lagu gaaray arrintaas iskaashi, wadajir iyo midnimo shacabka galmudug oo layska kaashado oo laysaga soo baxo magaalooyinka u dhowdhow. ilaa haddana ay kusoo noqon waayeen ama ay haweysan waayeen. intaas waxaa dheer, kheer allaha siiyo xaaf inuu u garaabay, uu arkay muhiimadda ay leeyihiin ahlu sunno, uuna kusoo daray dowladnimada. aniguna markii la i doortay oo aan calimsaarka la sameynayay aan ku casumay xamar si aan u muujiyo ama aan ugu abaalgudno hawshii wanaagsanayd ay ka soo qabteen gobolkan. isaguna sheekh shaakir wuxuu ku guulaystay inuu yidhaahdo dowladdii federaalka aan ku wareejinaynaa amnigii magaaladan, si qof walba uu dareemo in magaaladan la wada leeyahay, ee magaalo soomaaliya tahay, ee caasimaddii galmudug tahay, qof walba uu ku qabi karo kalsooni inuu joogo. aada iyo aad yaan runtii aan kaga mahadcelinaya. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga dib heshiisiinta, golaha dib heshiisiinta, juhdiga xoogga leh ay geliyeen, waqtiga ballaaran ay geliyeen, meel walba ay tageen, cid walba ay la hadleen, ay dhiirigeliyeen qof walba inuu qeyb ka noqdo horumarinta iyo xasiloonida gobolkan. runtii waqti badan iyay geliyeen, dulqaad badan iyay sameeyeen, caawan waa maqlayseen bayaanka ay soo saareen iyo intaanoo qof ay isu keeneen, wax sahlan maaha. aada iyo aad yaan runtii shaqada wanaagsan aad qabateen. aan idinkugu hambalyeynaynaa, aan idinkugu mahadcelinaynaa. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo salaadiinta halkan fadhida, ugaasyada, nabadoonnada oo runtii ajiibay kana jawaabay codsigii golaha dib heshiisiinta iyo dowladda federaalka in aan rabno dadka soomaaliyeed ee waalaha ah, waxaa la yidhahdaa 11 beelood, laakiin aniga waxay ii yihiin 1 beel iyo ii yihiin, inay aqbalaan, ee isu yimaadaan, oo la wada hadlo, oo la heshiiyo, sida ha ku dhiga halkan ee ku taalla ay leedahay, aan wada hadalno waana heshiinno. runtii inaad waqti gelisaan, guryihiina kasoo tagtaan, noloshiina kasoo tagtaan, sidii gobolkan u noqon lahaa gobol xasiloon oo runtii u diyaar garooba feyskii labaad oo ah doorashada. mar alla markii la yaabo waxaa loo noqdaa oday dhaqameedyada loo noqdaa, waana ka jawaabteen. allah ajri xasanaadna ka siiyo. sharaf weyn ayay runtii ii tahay inaan kala soo qayb galo caawa xafladdan iyo munaasabaddan sharafta badan aan ku soo gabagabaynayno ama aan ku soo xireyno shirweynihii dib u heshiisiinta ee galmudug. aada iyo aada yaan runtii ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay, aan kala soo qayb galo, oo aan indhahay ku arko dadka reer galmudug siday u diyaarsan yihiin ama ugu diyaar garoobeen inay isu yimaadaan oo isqaataan oo ay walaaloobaan oo ay ku heshiiyaan sidii wax u qaybsan lahaayeen, isu maamuli lahaayeen. haddaan isu imaano oo dadku isu yimaado oo la wada hadlo, waxaa ka soo baxaya wax wanaagsan oo idinka ma aha ubadkeenna iyo waxay sii dhalaan mustaqbal fiican ama mustaqbal wanaagsan siin kara. dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado weeye, ummaddu ha wada noolaato. qof keligiis noolaan kara ma jiro. magaaladan kama maaranto gurceel, gurceel kama maaranto balanballe, balanballe kama maaranto xeraale, xeraale cadaade iyo caabuda kama maaranto, iyo
maxaan ku yidhaahdaa gaalkacay waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is ogolaano oo aan ogolaano inaan wada noolaano weye waxa mustaqbalka mustaqbalkeena ku jiro qof gaar u taagnaan kara ma laha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeele bini aadan baa la yahay, khilaafaad waa imaan. Waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya odayaasha dhaqameedyada salaadiinta inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsanay kasoo dhexbixiyaan oo ummadda mideyn kara ama isu keeni kara. Aniga kolleyga khibradeeda markaan idinkaga warramo, intaan ka qayb galay ama aan qayb ka ahaa dib u heshiisiinta 10 sano ka hor waxay ahayd anigoo bil prime minister ahaa, yaa gaalkacyo waxaa ka dhacay maxaan ku raahdaa galmudugtii hore iyo xibinaya xeeb yaa isku hub qaatay, dhib baa dhacay, dadan waxba galabsan yaa la laayay. Arrin kasii horreysana waa jirtay oo hore loogu dulqaatay. Markaan anigu waxaan aaminsan xitaa markaasay dadka ka hub badnaayeen waqtiga hadda la joogo. Waxay isu diyaarsadeen ciidamo aada u fara badan, hadduu dagaalkaas dhici lahaana waa lagu baabi'i lahaa si aada iyo aada yaa loogu baabi'i lahaa. Maxaa yeelay temperature-ka xaaladdu meesha maraysay meel aada u xun ayay ahayd. Waxaan soo dirnay guddigii yaan soo dirnay guddigaasna runtii wuxuu ahaa guddigii ugu horreeyey ee arrintaasoo kala dhacda loo soo diro oo dadka dhexdhexaadiya. Guddigii shaqo fiican bay qabteen, ajri xasanad allah ka siiyo. Waxaa caawiyey labadii madaxweyne xibinaya xeeb iyo galmudugtii hore yaa caawiyey. Arrintii waa la soo afjaray, dhaqaale badanna waa ku bixinay si xaaladii loo dhibkii loo yareeyo. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Isla markaas bilo ka bacdi waxaa dhacay ee galmudugtii hore iyo Puntland yaa haddana isku dhuftay, xoogaa way iska laayeen iyagoo isu hub aruursanayayaan. Haddana guddigii mid lamid ah yaan haddana soo dirnay. Guddigaasi sidaasoo kale u shaqeeyey labadii beelood ee waalaha ahaa ee meeshaas deganaa. Ilaahay waa kala baajiyey, dhib ma dhicin. Inkastoo dee dhibab kale uu dhici doono kadib, laakiin markaasi xamaasada siday ahayd iyo xaalad siday ahayd waa ka degtay. Halkaasna waxaa ka yimid dib u heshiisiin iyo dadkii in la walaalayo. Waxa igu soo xigtay marka socdaalkaygii halkan aan ku imid oo aad halkan igu soo dhaweyseen oo ahaa socdaalkii dheeraa ee dib u heshiisiinta oo aan dib ugu noqonnay meeshii aan kasoo bilownay oo ahayd gaalkacyo oo kala xirnayd oo labada shacab oo waalaha ah aanan isu gudbaynin, biyaha xitaa aysan kala qaadinaynin, eeriyada u dhowna ay tahay eeriyada aan la deganayn oo guryuhu burbursan yihiin. Meeshaasna waxaa ahaan jirta waa suuqii faras magaalaha ahaa. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan odayaal u sameyno 6 ah, dib u heshiisiin u sameyno, khayr allah siiye taliyahaygii markaas ciidanka xoogga gorod yaa meeshaas wuxuu joogay muddo 2 bilood iyo bar ah yuu joogay oo ka shaqaynayay sidii dadkaas waalaha u walaaleyn lahaa. Dhagaxdii xunxunka ah dadka kale hayay waa laga qaaday, ilaa hadda dadkii sidii waala u yihiin oo dhibaato kama dhicin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatada ka ilaaliyo dadkaas waalaha. Waxaa horey Soomaali u oran jirtay kugu dhimay ama kaa dhimay. Wiilkaas dhinta wuxuu ka dhintay cid walba ka dhintay. Marka waa dhici kartaa hal qof oo tuuga wax dila, shabaab soo dhunta oo qof dila waa dhici kartaa, laakiin dagaalkii zuuga iyo baasuukaha iyo BKM-ka iyo muxuu ahaa maxaan ku raahdaa hubkii cuslaa ee la isu adeegsan jiray oo markii faraha isla galo 50 qof 60 qof ay ku neef waayi jirtay ma jirto, alxamdulilah ilaahayna ha ka badbaadiyo. Caabudwa oon ognahay magaalo maxaa ku raahdaa kortay oo runtii population badan u degan yahay intii dagaalka sokeeye ka dhacay oo kala xirnayd oo 4 qaybood u kala xirnayd muddo 7 sano ah inaan tagnay oo iyagana aan odayaal guddi aan u sameynay.
maalintii laga bilaabo ilaa haddana waxba kama dhicin, alxamdu lilaah. Dadkiina waa isku furmeen, waa wada nool yihiin, dabka iyo waa kala qaataan, iyo sokorta iyo cusbada iyo waa kala adeegtaan. ilaahayna waxaan uga baryanaa nabaddaas inuu u ziyaadiyo. Xeraale, alxamdu lilaah waa bilownay, laakiin ra-iisul wasaaraha soo afjaray. insha allah waxaan rajeynaynaa iyada naftigeeda dadka waalaha oo wada degan xeraale, oo walaalaha iyago naftigooda inuu ilaahay sharta ka qaado, oo dhib dambe aysan arag, dhig dambena uusan ku daadan. intaas waxaa dheer, magaalada marka oo muddo 3 sano ah lagu dagaalamay oo laga qaxay oo laba saf kala ahayd, inaan iyadana ku guulaysan, ilaahay nagu guuleeyey dadkaas waalaha oo halkaas ku dagaalayay muddada dheer, inaan isku dhafna ciidankii dagaalamayay 3 sano oo aan walaalaynay, haddana ay nabad tahay, ilaahayna ha u ziyaadiyo nabaddaas. halkaftanaan ku darayaa, waxaa jira isbitaal xamar ku yaalla oo aada uga shaqeeya howlaha dhaawacyada iyo lafaha jaba iyo dagaalada wixii la xiriira. marka wuxuu igu yiri nin dhakhtaraan arkay, wuxuu yiri niyahu sidii aada uga tagtay madaxweynehu sidaad uga timid meeshii gobolada dhexe, dakhligeeni waa yaraaday, waaba kici rabnaaba hadda, dowladdu mana caawin kartaa. markaasa waxaan ku yiri maxaa ka dhacay haddii aan tegay meeshaas, maxaa ka quseeya businesskaaga iyo cisbitaalkaaga? wuxuu yihi meeshaas kheyraa noogu jirayo, dad badanaa noogu imaan jiray, bishii markay ugu yartahay 6 qof oo dhaawaca noo imaan jirtay, hadda 1 iyo 2 qofaa noo yimaada oo tuuga soo dishay. marka wixii naga khasaaray, lacagta naga khasaartay, see yeelnaa inaan iska xirnay taagan tahay cisbitaalkii, ilaahay meel kale ha kaa siiyaan, ku yiri. wuxuu ku daray dadka qoda, maxaan ku yidhaahdaa qabriga waa jecel yihiin qubuur badan ay qoraan inay qodaan, dhakhaatiirta noocaas oo kalena waa jecel yihiin dagaalo badan inay dhacaan. iska ilaaliya dagaalada, dad badan baa ku farxayay dagaaladiinnii. maxaa xiga marka tan arrintan quruxda badan, intaana qof oo isu timid oo ehelka ah oo walaalaha oo isku dhiigga isku dhaqanka ah, oo aan ilowno marmarka qaarkood ilaahay inaan u noqonno, aan ku xamdi noqno, aan u mahadcelinno. maxaa yeelay intaanoo qof aan wada hadleyno iyo soomaaliya oo dhanba looma kala turjumo, luqad sheena kuma hadlaan, oo waa isku dhaqan, oo waa isku diin, oo waa sunni. saasay tahayna waxaad moodaa afrikadii kala qaybsanayd oo laisu keen keenay, oo luqadaha badan ku wada hadlayay, oo luqadihii yurubka ahaa ay isku afgaranayeen inayna caawinayaan. waana uga mahadcelinayna caawinaadooda, laakiin annagay ahayd inaan caawino, maxaa yeelay annagii yaa isku mid ah. marka inaan ilaahay ku xamdi noqonaa la rabaa. waxaa tan xiga marka labo middood inaan yeelno, labo middood inaan yeelno. mid waxay tahay sidii la yaqaanay oo burburkii iyo wixii ka dambeeyey ee uu gobolkan ku jiray iyo guud ahaanba Soomaaliya oo la kala taagnaa, oo la kala shaksanaa, oo la kala irdhoobay, oo aan la isku faraxsanayn, oo la iswada gaadayay, oo aan la isla noolaanayn, inaan ahaano aan ku nagaano oo magaalo magaalo u gudubta aysan jirin, dhuusmareeb aysan tegi karin cadaado, cadaado aysan tegi karin gaalkacyo, cadaado aysan caabudwaaq tegi karin, caabudwaaq aysan xeraala tegi karin, dhexdooda la wada mari karin, inaan saas sidaa ahaano. taasna waxay tahay cawaaqibkeeda, resultigeeda wuxuu yahay nolol la-aan. haddii mar nabad aysan jirin, nolol ma jiri karto, horumar bini aadanna ma jiri karo, dhaqaalana ma jiraayo, ganacsi ma jiraayo, iskuul ma jiraayo, isu socod ma laha, cid idin imaanaysa oo idin soo booqanaysa ma laha, iska daa dekad la dhiso iyo adduunye kale iska daa. dowladdii aada haysataan xitaa si fiican uma shaqayn karto, waxa weeye waa hal dhinac in la yeelo, oo dadka aada u dambaysaan oo dhakhaatiirtaas aad in sheegaayo aada ganacsiga u xoojisaan. tan kale waxay tahay inaad is ogolaataan, inaad wada noolaataan,
inay isu tanaasushaan, inay ilaahay ka baqdaan, inay iscafisaan, magaalo walba magaalada kale dadka jooga inay waalo yihiin oo aan laga xigin, magaaladan sidii ahaan jirtay ay dib ugu soo noqoto, oo sida ahaan jirtay soomaali dhan baa wada deganaan jirtay, dadkii oo dhan ay dib ugu soo noqdaan, ay dib u noolaato, dhaqaalihii usoo kaco, maalgashi shisheeye u yimaado. taasi waxa weeye waa wax runtii aad halkan u fadhidaan saan aaminsanahay, taasaanan qaadanaynaa, taasaana wanaagsan, taasaana nolol noogu jirtaa, taasaana ilaahayna faray, taasaan qaadanaynaa. ugu dambeen haddii taas aan sameyno, intaasaan sameyno, macnaheedu waxay tahay dalkan waa istaagay, waa istaagay. Dowlad goboleed walba sidaadoo kale noqonaysaa, waxa imaanaysa wada shaqayn dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe oo federaalka ah. Haddii wada shaqayn timaado khilaaf ma jiraayo, waxaan la tartamaynaa caalamka marka intiisa kale yaan la tartamaynaa. Oo aan hubo inaad og tihiin hadda inaan ka harnay muddo 30 sano, inaan ka harnay wax badanna lagama horeeyo, maxaa yeelay Soomaali baan nahay, dad firfircoon baan nahay, dad isleh baan nahay, dad dalkooda kheyraad badan yaan nahay, dad aqoon badan aqoon leh baan nahay, dad islaana nahay, dad qablaha nahay. Muddo yar yaan kusoo noqon karnaa, muddo kooban yaan kusoo noqon karnaa. Caalamku waa la kala hormaraa. Haddii hadda aan 20 kale ku darno, waana laga tagaya si aada yaana looga tagaya, aan ka daba tegi karin. Haddii lagaa tagana waa lagu gumaynayaa, dhaqaalaha laisku gumaystaa, xoogga ciidanka laisku gumaystaa, dowladnimada laisku gumaystaa, deganaanshaha siyaasadda laisku gumaystaa. sida hadda aan nahay wax qurxoon maaha, aniga soo madaxweynihiin maaha wax qurxoon maaha. Markaan madax is aragno oo haddii la ogyahay dalka inuu saa u qaybsan yahay oo dhibkan u jiro iyo nin dadkiisii midaysan yihiin, dhaqaalihiisii cirka u marayo, dowladdiisi u shaqayso, dakhligiisi u badan yahay, xiriirka uu la leeyahay caalamka lagu ixtiraamo, iyo aniga isku meel ma istaagi karno, macnaha hoos baa lagu fiirin. waxaan ahay waxaa tihiin, haddaad wanaagsan tihiin anna waa wanaagsanahay, waa intaas wey. Marka wixii naga hallaabe waa naga hallaabeen, ilaahay inaanu noqonno waqti badan, waqti gadaal buu u badan yahay. Maanta yaan la fiirin, yaan la oran, maanta haddaan wixii waayo nin kale waxba helin yaan la oran. Inaad tiraahdo allah kuu calfo walaal, waa ku siiyey, waa kuu quuray, adna biri ii quur oo kuu tanaasulay, intaas wey wax lagu kala hormaro. haddii intaas aan helno, dalkan waa istaagi, mustaqbal fiicanna wuu lahaan. waxay keenaysaa marka in xiriirkeennu uu dibadda uu fiicnaado oo nala ixtiraamo iyo keenaysaa, waxay keenaysaa dhaqaale badan dalkan u yimaado oo la maalgashado iyo keenaysaa, kheyraadkeenna inaan u dhacno iyo keenaysaa. waxaan isku haysanna hadda waxba ma ah, wax ka badan yaan haysanaa, laakiin ma aragno ilaahayna nama tusin. waxaan ka rabnaa marka natiijada maanta ka soo baxda meeshan oo golahan maxaa la yidhaahdaa dib u heshiisiinta ay iyo idinka aad ka wada shaqayseen, natiijada aan ka rabno waxay tahay xasilooni siyaasadeed gobolkan inuu helo, xasilooni siyaasadeed inuu helo, dowlad wanaagna uu helo. labadaas weye labada lagu kala hormaro, xasilooni inay jirto oo laismaqlo oo la wada shaqeeyo, iyo in dowlad wanaag jirto oo musuqmaasuq laga fogaado oo ilaahay loo noqdo. musuqmaasuq waa xaaraan wey, waa amaano naloo dhiibay, amaano laidiin dhiibay wey. haddii aad mas-uul tahay, waxa keliya oo cadaabtaa ku tegeyso waa amaanadaas haddaad ku takalfasho. maxaa yeelay waxaa leh amaanadaas lagugu dhiibay nin ilmo caloosha ku jira, nin dhagala, nin indhala, ninaan hadli karin, ninaadan gaari karin, nin xanuunsan ama qof xanuunsan yaad u haysaa. marka haddee adduunka hor u marayna dhaqankaasay leeyihin, waxay nooga hormareen wax kale maaha, waxay iska ilaaliyaan amaanada, iska ilaaliyaan. qof walba mushaharkiisa ma dhaafo, ma aado qof kale jeebkiisa iyo qof kale wixiisa ma raadsado,
wixiisu iimaansadaa waa inta diinteenu subanayna farayso. Dowlad wanaag ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan uga gudub natiijada midnimo in gobolkan runtii dhibka badan soo gaaray oo aada loogu dagaalay, dad badan ay ku baxeen, dad badan ay dhaawac ku yihiin ilaa hadda, in la mideeyo shacabkii la mideeyo, oo qofkii qof dila qabiil ma aha, waa shaksi laga yaabo inuu waalan yahay, laga yaabo inuu kriminal yahay oo qaatila, ha la marsiiyo waxa uu qabo sharciga. Marka ha la marsiiyo, yaan la qarin, maxaa yeelay qof kale oo aan waxba galabsan yuu dhibkii gaaray, community oo dhan iyo ummadda dhan yuu dhibkii gaaray. Qofka sharta wada ha la iska fogeeyo. Nabadda in laga shaqeeyo. Haddii ummaddu aysan nabad haysan, horumar ma gaari karto. Marka nabadda in laga shaqeeyo oo idinka farta la idinku soo fiiqo, aad tiraahdaan annagu siduu professorkii Sharwac sheegay, nabaddaan u istaagnay, nabaddaan u istaagnay, ilaahna u noqonnay, inaad tiraahdaan. Ugu dambeyn, waxaan rabaa halkan in aan shahaado sharaf ku siiyo dad runtii mudan oo shaqo wanaagsan runtii geliyey galmudug sida ay tahay.